بسم الله الرحمن الرحيم daawadayaal kuna soo dhawaada qodobada wararka telefishinka shabeelle Niisa ayaa dal shisheeye ku eedeysay qarxi ka dhacay X control afgooye hadalka soo baxay ayaa waxa lagu sheegay in dawladda shisheeye ay ku lug leeyihiin qarxi qasaaraha badnaa geystay ee maalinka hor ka dhacay isgooyska X control afgooye ee magaalada Muqdisho qoraal lagu daabacay barta Twitterka ee hay'adda sirdoonka ee Niisa ayaa lagu sheegay in baaritaan la sameeyay lagu ogaaday in qaraxaas ay ku lug leedahay dawlad shisheeye balse maysan sheegin dawladdaasi. Munaasabad lagu dahfuray dakhliga canshuuraha dalka ee ay soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay Muqdisho maanta. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha dawladda federaalka Soomaaliya waxaana diiradda lagu saaray sida ugu habboon ee loo qaadi karo canshuuraha waddanka. Guddiga gurmadka qaranka ee lagu dhawaaqay mashaqadii X control afgooye kadib ayaa xaqiijiyey in 24 ruux oo la weysanaa 12 ka mid ah la helay 5 ruux oo dhimasho ah ruux dhaawac ah iyo 6 ruux oo caafimaad qaba iyadoo guddiga qaranka ee gurmadka ay ku dhawaaqeen in loo gudbay wajiga xiga ee howlaha gurmadka. Wasiirka caafimaadka ee dalka Turkiga iyo kunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi ayaa la wareegay dhaawacyadii dawladda Soomaaliya ay u dirtay in lagu soo dhaweeyo dalka dibadiisa gaar ahaan dalka Turkiga iyadoo qof ka mid ah dadkii dhaawacyadooda loo qaaday Turkiga uu u geeriyooday dhaawacyadii. Qaraxyada Muqdisho ma uu sabab noqon kartaa iskaashi la'aan u dhexeysa shacabka iyo ciidamada ammaanka waa su'aalo dhowr ah iminka dadka isweydiinayaan. Sideese ay shacabka iyo ciidamada iskaashanaya ay ugu wada qayb qaadan karaan sugidda ammaanka dalka ayaa waxaan weydiinay qaar ka mid ah dadka aqoonta u leh dhinaca ammaanka. Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaan Africom ayaa lagu faahfaahiyay duqeymo dhinaca cirka ah oo Mareykanka ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Mareykanka ayaa sheegay in uu duqeyn ku dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa tababar waxay u soo xireen askar gaaraysa 385 kuwaasi oo ka qayb qaadan doona sugidda ammaanka. Ciidamada ayaa muddo waxay baranayeen arrimaha la xiriira sugidda ammaanka waana ciidamada booliska. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Mareykanka ayaa waxa uu duqeeyay koox fadhigeed uu yahay dalkii Ciraaq balse taageero ka hela dalkii Iiraan. Mareykanka ayaa waxa uu duqeeyay koox fadhigeed uu yahay Ciraaq balse taageero ka hesha dalkii Iiraan. Ciidamada cirka Mareykanka ayaa duqeyn ku qaaday koox ku sugan dalka Ciraaq oo taabacsan Iiraan kuwaasi oo u tababaran sida militariga. Duqeynta ayaa timid kadib markii qandaraasla Mareykanka uu ku dhintay weerar gantaal oo lagu qaaday xero Mareykanka ku leeyahay magaalada Kirkuk. Ilaa ammaanka oo ciraaqiyiin ah ayaa ku waramaya in ugu yaraan 25 ka tirsan kooxdan la yiraahdo Kataa'ib Xisbullah lagu dilay duqeynta Mareykanka uu ku qaaday halka 50 kalena ay ku dhaawacmeen. Mareykanka ayaa kooxdaasi waxa uu arkaa inay tahay argagixiso. Xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeo oo ka hadlay magaalada Washington ayaa ugu digay Iiraan in Mareykanka uu argudan doono haddii nolosha qof Mareykan ahay khatar la geliyo. Gantaal ayaa waxaa ina lagu weeraray gaardis ciidan oo ka dhacay dalka Yemen. Weerar gantaalka ayaa waxaa lagu qaaday gaardis militari oo ka socday koonfurta dalka Yemen waxaana weerarkaasi ku dhintay ugu yaraan 5 qof. Weerarka ayaa yimid gabagabada qalinjabinta ciidan cusub oo qayb ka ah urur xoog badan oo la yiraahdo Security Belt Forces kuwaasi oo taageero ka hela dalka Imaaraadka Carabta. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay magaalo la yiraahdo Al-Dhaley. Xoogagani la yiraahdo Security Belt ayaa qayb ka ah isbahaysiga dagaalka kula jira jabhadda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Saraakiil Yemen ah ayaa weerarka ku eeday inay ka dambeeyaan isla Xuutiyiinta. Ugu dambeyntiina
magaalada Moscow ee dalkaas Ruushka ee wadooyinkeeda waxaa lagu soo daadiyay baraf macmal ah. Mas-uuliyiinta maamulka caasimada dalka Ruushka ayaa baraf been abuur ah kusoo daadiyay bartamaha magaaladaasi si ay dadku ugu dabaaldegaan dhammaadka sanadka. Moscow ayaa wajahaysa bisha December ee ugu kululayd ee soo marta tan iyo 1886. Barafkan gacan ku samaynta ah ama macmalka ah ee lagu soo daadiyay caasimada dalka Ruushka ayaa lagu maadeysanayaa baraha bulshada, iyadoo mid ka mid ah fariimaha Twitterka qof uu ku soo qoray oo uu ku yiri miisaaniyadda Moscow xitaa waxaad ku iibsan kartaa qabowga jiiraalka. Wahagaag halkaas inoo joogeen qodobada warka Shabeello aad kala socoteen telefishinka Shabeello waxaan idin akhrinayay anigoo ah Maxamed Amiin. Tan iyo kulantideen dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo ammaana Allah. Thank you.